munaasabadan lagu weyneynayo ku dhawaaqida musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Ibraahim Maxamuud Yuusuf ah oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka dawladda federaalka Soomaaliya ururada dhalinyarada ganacsatada iyo mas'uuliyiin kale oo horeyntii waxa munaasabadda ka hadlay musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Ibraahim Maxamuud Yuusuf ah waxa uuna ka sheekeeyay hadii uu ku guuleysto xilkan xildhibaannimo waxyaabaha uu qaban doono bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan deegaan doorashadiisa. Salaankeen dadweynaha aad uga warwareen, waxaan rabaa inaan si farxad ku dheehan tahay iyo xushmad anigu ku soo dhoweeyo xafladan aan ku shaacinayo inaan ahay xildhibaan u taagan kursiga golaha baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed ee beesha Diishiishe Makado oo isumad isu tahay 83 sanada 2024. Aniga oo leh waaye aragnimada kursigan iyo shaqada loogu talagalay inaan u gudan doono sidii loogu talagalay, waxaan ballan qaadayaa inaan idinku adeegi doono haddii aad doorataan si ay ku jirto hufnaan, cadaalad, xilkasnimo, qadarin, ammaano iyo aqoon. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa taariikhda musharaxan si kooban uga hadlay, waxa ayna si rasmi ah uga hadleen rajada ay ka qabaan musharax xildhibaan dhalinyarada hadduu uu ku guuleysto kursigana. Ibraahim Maxamuud waa Ibraahim Maxamuud Yuusuf, wuxuu ku dhashay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ah macquuf ayuu wada garanay. Waxbarashadiisii hoose wuxuu ku soo qaatay dalka Khadar ee caasimadiisa ay tahay magaalada Dooma. Wuxuu ku dhamaystay dugsigiisa sare magaalada Boosaaso ee ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Jaamacadda digriigiisa koowaad wuxuu ka qaatay Jaamacadda Bariga Afrika ee isla magaalada Boosaaso oo uu ku bartay cilmiga kombyuutarka. Sidoo kale isla digriiga koowaad ayuu ka qaatay Jaamacadda Jokey University ee magaalada Muqdisho, isaga oo bartay maamulka bulshada ee loo yaqaan public admin ama public administration. Waliihiisii shaqo ee musharax xildhibaan Ibraahim Maxamuud Yuusuf, Ibraahim waa waliyad caan ah, macruufa la wada yaqaano. Wuxuu ka soo shaqeeyey warbaahino kala duwan sida telefishinkii macruufka ahaa ee ETL TV ee Boosaaso, SBC Boosaaso, wakiil wareedka TV-ga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Bari, iyo ugu dambeyn uu ka soo noqday agaasimo ku-xigeenka ahna madaxa wararka warbaahinta Puntland xafiiskiisa gobolka Bari. Sidoo kale musharax xildhibaan Ibraahim Maxamuud Yuusuf wuxuu soo noqday weliye madax bannaan Independent oo wax ka qora arrimaha bulshada iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale wuxuu la soo shaqeeyey bisha cas ee dalka Kuwait iyo NGO la yidhaahdo Action for Community Empowerment and Enterprise Development oo marka la soo qaabiyo loogu yeero ASIM. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyey arrimaha horumarinta bini'aadamka humanitarians. Ibraahim isagoo bulshadii la soo shaqeeyey ee meeladuu soo kala baray ayuu haddana dowladdii muddooyinka ugu dambeeyay ku dhex jiray. Waxaad dareemi kartaa qofku markuu dowladda bannaanka joogo iyo markuu gudaha joogo farqiga u dhexeeyo. Runtii waad dareemi kartaa dowladda markaa soo gasho xaaladaha badan uu ku qabsan karo, waxyaabaha kugu riixi kara inaad wax bedesho waxay ku noqonaysaa. Marka halkaasna aqoon buuxda ayuu ka helay oo dowladdii uu la soo shaqeeyey. Maanta waxaan dareemi karnaa qof ka imaada bannaanka ama qof ganacsada markii dowladda xildhibaan uu kasoo noqdo meelaha uu marayo ee runtii ay tahay hadda kadib iyo xiriir cusub inuu bilaabo. Walaalkii Ibraahim waxaan leeyahay meelahaas uu ku fiican yahay xildhibaanka musharax weeye. Waxaan u rajeynaynaa horta inuu xilka ku guuleysto, talabaadna waxaan rajeynaynaa waxyaabo fara badan oo waddankan u baahan yahay, kii ka saar lahaa inuu noqdo. Dhanka kale, agaasimaha warbaahinta SBC qaybta Muqdisho Sharmaako Xuseen
oo masuul kan muddo ay soo wada shaqeynayeen ayaa si kooban uga hadlay fariinta u diray ergada. Ergada waxaa la yahay waxaan haysanaa hadii aan wadanka rajo ka leenahay waan. Hadaan wadanka rajo ka leenahay waxaan haysanaa rag dhalinyaro ah oo dalkan mustaqbalkiisa muddo la socday haddan u diyaarsan in ay wadanka hoggaamiyaan oo Ibrahim Maxamuud Yuusuf tusaale cad uu yahay. Ergada waxaa leenahay 100 qofood ee dowladdu ay calaamaysay maamul goboleedyada isla garteen 100 qofood maboodo dooranaysiina almeena 52 cod siiya si waxa waaye isagu magaranaysaa waa ku kalsoonahay waan aaminsanahay inuuna matali karo anaga waan aaminsanahay inuu shacabka matali karo waan aaminsanahay in waxa waa wax badan dalkan ku soo kordhay gargaar ahaan deegaankii laga soo doortay. Gabagabadii agaasimaha guud wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Muqtar Rashiiq Xuseen Jimcaale ayaa musharax Ibraahin ku amaanay howlkarnimada muddadii ay wada shaqeynayeen. Marka hore waxaan leeyahay soo dhawow waan kugu hambalyeynaynaa waxaan Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa haddii ay khayr kugu jirto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo. Insha Allah tacaala annagu kulay tiim wasaaradda ka mid ah ayaa jooga oo macaaladahay munaasabadda qayb ka ah wasaaradda gargaarka maalada masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo isaga qayb ka yahay. Mar haddii qof uu ku dhiiraday oo shaqaalaha inuu madaxdooda madaxdiisa meesha keeno micnaheedu waxa waaye isaga iyo madaxdu is jecel yihiin. Waxaan dhinacaas markaan u laabtana waxaan leeyahay wanaagan ku malaynaynaa waxaana codsanaynaa deegaanka iyo dadka iyo tolka iyo cidoomad macnaha kursigaasi la leeyahay in maxaa la dhahaa inuu ku ixtiraamo codkaasna noola siiyo. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdan, warbaahinta S B C, Muqdisho. Anugusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anugu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warmaahay run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.